السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذ الهاتي باخيارتها هوادا نقدا ورئيساي وابيتيا نقبرة تاور وحي نقشو قاري ديقانة دو سومالدو دكتور يا عالم كينتي سكري وركو وحاودي كيمان يا حرونتا تلفيشة كيستارو كله يهي مقالة دهر كيسا وركان وحايد لسو عسين دو نهادير ربين مو أنيقو حمسة شامو حسين حمسة هوا قدو بداد كودا ودون تان ورركيغن وحكامي دا dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay barnaamijka uu daafray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Dib Shubista. Hooyo muddo 15 sano ah ku xanuunsanaysay magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ummada muslimiinta ku codsatay in la soo caawiyo. Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay saami qaybsiga kuraasta ee gobolka Awdal. Akhyaarta hawada naga daawanaysa ee qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah duufaantii ugu xumayd ayaa ku dhufatay waddanka Thailand oo dhaca koonfurta bari ee qaaradda Aasiya muddo 30 sano ah. Akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu dogto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagirin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.